سلطان مصطفى مدحوينه waxa uu sheegay in cidna aysan ka bixi karin Soomaaliland oo ay kamid tahay qodobada waaweyn ee aan cidna marnaba gorgortan ka gali karin idinkuna waxaad sheegaysaan in Soomaaliland ahayn seesu qabadsiinaysaan labada arrimood wallahi wax ka sii horeysa madaxweynaha laga rabaa inuu qabadsiiyo Soomaaliya waxay leedahay Soomaaliland nagamana go'i karto dastuurkiina lama bedelinin isaguna wuxuu leeyahay ama dadka Soomaaliland waxay leeyihiin waa ka go'nay hadii ay taasi taagan tahay reer Laascaanood hadii yiraahdaan inuu kama mid yihiin markii horena kama mid ahayn haddana kama mid Soomaaliland kama noqonay waa laba arrimood oo isku mid ah oo isku baahan in mataqaanaa fikrad ahaan isku loo xalliyo arrinka labaad Soomaaliland horta magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool markii imanaysay mafaatixo iyo soo dhaweyn iyo wax wada qaybsi bay ku timi mise xoog bay ku timi wax cad October 15keedii 2007 ayay ciidamada Soomaaliland iyagu dabaabaad wata ay soo galeen magaalada Laascaanood 15kaas sano xoog ayay ku joogeen kuma aysan joogin mataqaanaa is ogolaasho kuma aysan joogin marka inaysan kamid ahayn waxa ku garanaysa magaalo adeeg kamid ah ama adigu aad leedahay ama xuduudkaaga ah de dagaal inta ku qaadid ilaa cadow shay ma joogin dagaal inta ku qaadid xoog kuma qabsateen waxay asaasku wuxuu ahaa waxa weeyaan Soomaaliya waa ka go'an iyo maya kamaan go'in waa kamid nahay ilaa maalintii taas taagnayd oo khafku uu ka taagnaa marka arrinka la rabo meesha laga abaaro waa midaas annagu laga soo bilaabo 6 February bayaankii aan soo saarnay bayaanka sidaad aragtay anagu dagaal kumaanu baaqin wax kale kumaanu baaqin war xalka waxa lagu helayaa ciidamada Soomaaliland oo meeshan ka baxa annaga u wada hadalna Soomaaliya iyo Somaliland ama gobolka Sool iyo Somaliland wixii naga dhaxay aan ka wada hadalno arrinku halkaas ay taagneed midii baan anagu taaganahay gobolkan Sool iyo dadkan Dashimbir qorqabad biyo kuma cabto qasab kaga mid noqon mayno mataqaanaa Somaliland ama goosashada haddii aan wax la isla qaatay oo heshiis hore lagu ahaana aysan ahayn haddana aan diyaar loo ahayn marka anu ma garanayo sababta marka loo oranayo dadku khiyaar ma laha oo meeshay rabaan ma dooran karaan ama waxay rabaan ma dooran karaan Sultan madaxweynuhu wuxuu kala sheegay xalay inaad tabasho qabtaan oo aad dadka Soomaaliland tihiin oo aad tabasho ka qabtaan marka soo lama oran karo dalabkiinan in ciidanka Soomaaliland ay baxaan waxa keenay tabasho aad ka qabtaan nidaamka Somaliland oo miiska ay tahay in tabashada lagu xalliyo sida madaxweynuhu uu xalay soo jeediyay horta mid waa sax oo tabasho waa qabnaa laakiin tabashada aan qabnaa ugu horeysaaba waxay ahaydba dadkuna ay majority-ga shacabka 99% la oran kara ay taagnaayeen waxa weeye inaysan Somaliland kamid ahayn markii la khiyaar loo siiyay waad garan kartaa ururadii iyo mucaaradooyinkii samaysmay 2013kii inta bulshada ismadu ay ka maqnaayeen ismada shacabku ay ka maqnaayeen deegaanka siyaasiyiinta mataqaanaa deegaanku arrimaha ka hadli jireen tabashada koowaad waxayba ahayd horta kamid ahaanshaha arrinkan aan warma isku waafaqsanahay Soomaaliya inaan ka go'no waxaan way ku fiicneed markii meesha haysteen oo xooga ku joogeen ama xeelada ku joogeen in laga wada hadlo waxyaalahaas oo la yiraahdo laakiin waxay u muuqatay waan ku haystaa aniga go'aan ku qaadaya ana mataqaanaa inaad go'aysidiyo tabashada koowaad marka waxayba ahaydba go'itaanka iyo kamid ahaanshaha qaybtaas ka go'day mataqaanaa Soomaaliya inteedii kale taasa ko tabashada ka ahayd way ku fiicneed in fadhi iyo hadal lagu xalliyo tabashooyinka marka soo raacay waxa kamid ahayd amni darradii waxa kamid ahayd horumar la'aantii waxa kamid ahayd mataqaanaa wax wada qaybsi la'aantii waxyaalahaas oo dhamina way u kacdoonka shacabka ayay soo dedejiyeen mar haddii shacabkii kacay oo markii uu kacayna xabada lala dhaco la laayay oo dadkii ay magaalada inta ku soo urureen iyo magaalada meel kasta ka iman jireen isku yimaadeen oo yiraahdeen naga baxa dadkaas marka waxay taagneyd endigi bay timi ama dhamaanshihii bay timi arrinka xalkuna wax kale ma noqon karayn markaas hadii Somaliland intii hore xallin kari weyday intii hore wax ka qaban kari weyday intii hore dadka la hadli weyday intii hore dadka oran weyday maxaa rabtaan ma Soomaaliya rabtaan bisaadaha rabtaan raacdaan waxa soo dhawaan dadka markii hore choice loo siinin markii dadku ay dhaceen oo dhimasho timi waxay si tartiib ah inay uga baxaan waa ay khiyaarkiina qaato idinku meesha rabtaan go'aansada intaas bay ahayd marka tabashadu waa jirtay laakiin tabashadu asaas waxa uu ahaaba waxa weeyaan dadku inaysan ogolayn Somaliland inay xukunto ma ogtahay maanta inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika baysi waxa uu ka qabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka